وزارة هوينكا يو هرمارينتا حقوق الإنسان كحكومة فدرالكا سوماليا ايا كلان وضتشيا هلقا دا تي ورد النافذة كاس او كو آدن كقيبغالكا شركة عالميقا اي نافذة دونكا وركان وحاي نوفا فاهين ايا عبدالله أحمد كلمية كلان كان وضتشيقا ايا هامد لوغها اللي دورك داتكا نافذة اي كليهين كقيبغالكا شروينها عالميقا اي نافذة دونكا وافر لواتنكا بيشان كفر ما يمقالا دا لنن اي ودنك انجريسكا isla markaana lagu wada dooday ahmiyadda ay leeyihiin dadka naafada ayaa waxa si wada jir u soo qaban qaabiyay wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee dawladda federaalka Soomaaliya iyo golaha naafada qaranka Soomaaliyeed agaasimaha waaxda xuquuqda aadanaha wasaaradda haweenka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Cabdi Umar ayaa ka hadlay ahmiyadda kulankan wada tashiga ay la qaateen dadka naafada marka shirkan wuxuu hor u dhac u yahay amba looga tashanaya naafada Soomaaliyeed ay si hor dhac ahaan ugu tashanaysa waxyaabaha yaani lala tagaayo amba baahida naafada Soomaaliyeed lagu soo bandhigayo amba lala tagaayo shirkaas ayaa hadafka iyo kulanka maanta uu ku saabsan yahay gudoomiyaha golaha naafada qaranka Soomaaliyeed Siid Cali Cabdullaahi Salaad ayaa sheegay rajo weyn ay gelinayso in dadka naafada ay eesaan dawladda dhinac walba ka taageerayso marka rajo weyn ayay gelinaysaa inaan aragno iyadoo laga tashanayo shir caalamka ah oo sidii looga qaybgelin lahaa iyo fikirkii la tagi lahaa lagu qabanayo gudaha dalka iyo dawladdii Soomaaliyeed iyo naafada Soomaaliyeed oo ka wada hadlaysa arintaas oo ka tashanaysa runtii waa arin gelinaysa dadka naafada ah hiddeedii cusub wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee dawladda federaalka Soomaaliya ayaa wada dadaalo ku aadan sidii dadka naafada xuquuqdooda u heli lahaayeen waxayna dhawaan shirka golaha wasiirada horgeysay hindisa sharciyeedka hay'adda dadka naafada isla markaana ay saxiyeen xubnaha golaha wasiirada Cabdullaahi Axmed Kulmiye warbaahinta qaranka Soomaaliyeed Muqdisho